سياسي حسن فارح حسن جيريش او كميدا سياسيين توغو فعاوين من دقادة صور سناك يعين ايا كاها اللي حالة دا قودة قبل كصور اسما مالماها نودن بيه كصو كي عتماي مغالة دا هرقيسة او كلان كلا قاطة اسما دا بنتولان مغالة دا قروي كواسو كوادا هادلي سيدي نبض لوغو دا بالي لها دا غالة دا ديغان كتوكرق سياسي حسن جيريش ايا اسما دا قبل كصور لغو باغي انا نبض دا الاشدان جوجيا نعولادا هاي هورينيان وحانا هادلا ديسي كميدا ها سيداتان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحسن فارح جامع وشوق الله سعانوت وحن ما انتكهد ليا اسم مدى هرقي سكييمي اقروا واتقي نبتلانتا حالة دا قبل كسول كشرتا kala hadlaya isimada reer garowe waxaan u arkaa inay tahay arintaasu xilkii isimadii dhul bahante oo xilkoodii gudan way baantuhu isaga dawaarkiia buudlaan iyo somalilan u dhexeeyey isagada dhul bahante iyagaa la rabay in iyaga laga bilaabo oo iyagu bilaabaan haddii nabadayn gobolka sool laga samaynayo oo iyagu kuwa hargeysana la hadlaan kuwa garowana la hadlaan oo roolkooda qaataan idhe dhulkoodii baa laysku haystaa lagu dagaalamayaa waxaa nasiib darro ah isimadii dhulbahantee sidaa laga rabay inay garoowe iska fadhiyaan oo laynka isimada reer garoowe buudlaan ka soo jeedaan inay dhex fadhiyaan oo aan iyaga cidiba wax weydiine ay yihiin nacay magac ku yaal meesha fadhiya aad iyo aad baan arrintaa uga xumahay inay ku dhacdo dhulbahante eedaana guud ahaan isimada dhulbahanta iskale 18 baa jira isim hal mid baa dhulkan ka jooga intii kale garow way fadhiyaan marka oo mid baa deegaankiisi ka jooga wax kastaba siyaasad kasta ha aaminsanaado waxaan hore ugu baaqay isimada dhulbahante inay deegaankooda yimaadaan guryahooda yimaadaan wax allaale waxay aaminsan yihiin halkaa inay ka sheegaan hadday ka baqayaan in la xidxidho iyo in la qabto nin xidhaya iyo nin ku dhaca midna ma jiro sababtay qaxootiga ugu yihiin garowe anigu horta ma garan isimada dhulbahante waana taasoo xilkay ay lahaayeen rag kala wada oo iyagii inay jiraan iyo inay jirin ba cidisma weydiin safka isimada garoweyna ka soo jeedaan arrinta laga wada hadlayaa laleeya nabad iyo colaad lagaga hadlayaana dee waa gobolka sool waa deegaankii dhulbahante intaas baan horta halkaa ka odhanayaa waxaan baa ku soo jeedinayaa isimada dhulbahante war garowada qaxootiga ku tihiin miyay idinka dhengeen qaxootinimaba gurigiinni 180 buu inii jiraa cidinu ku xidhasa iyo cidinu ku maagasa ma jirto waxaa ka xun markaad leedihiin meeshii oo la haysta tegmeen iyadoo la haysta intaad timaadaan fekerka aad qabtaan iyo siyaasadda aad qabtaan kaga hadla cid wax idinka dhagaysanaysa dhulbahantee mar haddaad garowga fadhidaan dhulkiinni imaan weydeen ma jirto waxaan ku baaqayaa inay guryahooda yimaadaan oo siyaasadday aaminsan yihiin halkaa kaga hadlaan oo iska daayaan waxaan iyagu cululubteenay leeyidhaheen tegi mayna meeshiiyo somalilan haysato tegi mayna waxaasaad isku calolulbateen somalilan dee garowada aad fadhitaan qaxootiga tii kaga bixi mayse inaad rag noqotaanoo somalilan la hadashaanoo say uga bixi lahay haddaad bixi doonaysaan inikoo guryihiina jooga aad kaga hadashaan weeye taasaa aynu ku baaqaynaa guryihiina kaalaya waxaan kaloo leeyahay haddaanu ahay waxgaradka dhulbahante waxaanu taageersannahay si buuxda u taageersannahay isimada hargeysan ka yimi ee nabadda ka raadinaya gobolka sool ciidamada isku hor fadhiya tukarag nabadda ka raadinaya ee reer garowe ula tegey ee la sideen nabad lagu helaa ee ka wada hadlaya aad iyo aad baan u taageersannahay meeshanna xabadi xal maaha waxaa xal ah in la wada hadlo waxaa xal ah xaqiiqo in lagu wada hadlo maxaa jiro laysku haystaa waxaa xaq ah in garsoor cadaalada la sameeyo waxaa xaq ah qolana waxay leedahay isir baan sool u leenahay qolana waxay leedahay waxaan u leenahay
أدل أهم بان إنجليزكي نود حكومي أو سومالي لان بان لسكوي ده ورلا بدا قدوم ميان لغا قرصوري كرين اسم ماذا حد يرفع لي يا إيسو تيجي اسم ماذا حد وقود تيجي قروي مركان نبادة قودة دالك لغاتكو حالة دان لسكو هايستو ده قكا قرصورة وحوصو دع دع وحكور حادي نينة انت أسان لاي هاي وانا تاقر سنة اسم ماذا قروي تيجي سومالي لان كت تيجي وتجي محاضن وتجي سمدة جرو وتجي أدي أربعة وتجارسنا وعبد الرحمن أحمد لول تلفيشك على ميجا إس بي إس مقالة الله سبحانه